kulanti wanaagsan oo wacan idin lahaantiin baa meel kasta oo caalamka daafihiisa iyo geega Soomaalida naga daawanaysaan. Halkan waa bandhig history. Maanta waxaan idin soo gudbin doonaa xalqadeennii labaad ee ku saabsaneed xog taariikheedka aan ka samaynay raagowgaas. Xalqadeennii koowaad waxay noo maraysay markii Garaadwiil waa loo mehershay gabadhii uu raagowgaas aadka u jeclaa. Raagowgaasna uu tiriyay gabaygii la magac baxay Leyl Dumay. Raage markii uu mariyay gabaygaas ayaa odagii gabadha dhalay siin iyo meher iskugu daray da'dii ka yareed gabadha oo aan wax badan ka liidanta weyn. Si kastaba ha ahaatee Faarax iyo Raage waxay inanlayaal u noqdeen reerkii ay gabdhaha ka qabeen. maalin maalmaha ka mid ah ayaa Faarax wiilwaal haweenaydiisii u sheegay inay si fiican u soo labisato soona kaxayso walaasheed ka yar oo ahayd xaaska raagowgaas. dabadeed ay ku soo agmeeraan dolalka reerka. Faarax inta uu yimi raagowgaas ayaa waxa uu ku yiri keen aynu duleedka shax ku soo wada ciyaarnee. kadib waa la israacay iyagoo shaxdii ciyaaraya ayaa ay dumarkii soo kor mareen. dabadeed waxa la isweydaarsaday tixaan halqaadka ah. waxa bilaabay Garaadwiil waal oo yiri geenyada nin lihi qofasha qolqolka meeraysa qiyaasle ninkii uga tagow qoomama xigiye kanaan degay. Raaga soo celiyay wuxuu yiri geenyada leeyahay qofasha qolqolka meeraysa mana la qoonsanaya haday fulman noo qabato. kanaan degay kanaan door biday kanaan dan mooday. wiilwaal baa hadlay wuxuu yiri qumbe subaga oo meel qotoma oo nin lihi quuto qowraansigiisa kuugu daran quudan la cuneyni kanaan degay. Raage ayaa soo celiyay wuxuu yiri qumbe malaba oo meel qotoma oo rag wada quuto mana lagu qoonsanaya haday gaajo noo qabato. kanaan degay kanaan door biday kanaan dan mooday. wiilwaal baa hadlay wuxuu yiri nin aboodigu dhowr qaalin dhalay qolana ka fiican mana lagu qoonsanaya haduu gabadh ka qaaday. kanaan degay. Raaga soo gabagabeeyay wuxuu yiri nin aboodigu dhowr qaalin dhalay qolana ka liidan mana lagu qoonsanaya haduu rubadi ka qaaday. kanaan degay kanaan door biday kanaan dan mooday. Raage intuu ableydiisii iska soo jaray ayuu Faarax wiilwaal laba u kala jaray. dabadeed gabadhii uu jeclaa ee xilaha u ahayd Faarax ayuu faraskiisii ku ritay lana tagay oo reerkiisii la aaday. halkaas hayno joogto xalqadeena labaad aynu ka soo diyaarinay xog taariikheedka ku saabsan raagowgaas. xalqada labaad waxaan ku soo qaadan doonaa gabayadii cajiibka ahaa ee uu tiriyay raagowgaas ee ahaa geela iyo qaar kale oo badan. haddaba naga xiisa jabin oo la soco xalqadaha ka dambeeya oo aad u xiisa badnaan doona.